cuqaasha. Wax garadka iyo odayaasha bariga magaalada Burco ayaa taageeray ganacsatadii haamaha shidaalka ee doonaysay in lacagahooda dib loogu celiyo. Waxaanay cuqaashan, wax garadkan iyo odayaashani shirkani jaraa'id ku qabtay hoteelka Nasteex ee magaalada Burco ay baaq dheer u direen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidatan: waxaan wada ogeyn in haamaha shidaalka ee gobolka Saaxil ama degmada Berbera madaxweynihii hore qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo uu ku wareejiyay ganacsato xukuumaddan cusub ee xisbiga ku miyuu hoggaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha qaranka Soomaaliland uu digreeyay madaxweyne oo sharciga sheegay inuu kaga wareejiyay ganacsatada haamaha shidaalka. Waxaan hadaba ugu baaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda arrimaha gudaha ganacsiga dhammaan hay'adaha ay khusayso dhan in arrintan laga hawlgalo. Anagu cidna caay mayno, cidna maagi mayno. Xukuumaddu waa xukuumaddeedii, waa xukuumaddii aanu dooranay. waxa weeyaan haddii dib loogu celinayana dee sidii looga wareejiyey ayaanu leenahay si sax ah ma ahayn, waayo waxoodii hantidoodii ka maqnayd ee ay sheeganayaan waxa weeyaan in loo celiyo oo dalasiyo haddii laga wareejiyeyba ay dhacdayba. Iyadoo aan xisaabtan iman, iyadoo aan xisaab xil la samayn, iyadoo aan runtii dee sidii sifuha sharciga u ahaa marka hore sifa sharciga kula wareegeen, sifaha sharciga ay kula wareegeen waxa weeye golayaasha qaranka la mariyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland baa digreeto ku siiyey wasaaradaha runtii ay xukuma sida wasaaradda howlaha guud runtii way isla wada ogaayeen. Sifihii sifo ka duwan baa runtii iminka runtii looga wareejiyey oo khaldan, aanu aragnay inuu khaldan yahay. Ganacsatadaasi waa ganacsatada dalka, waa ganacsatayadaydii. Waxaanu taageeraynaa, waxaanu ganacsatada waxaan leenahay oo aanu ka cabanayaa halaga waxoodii ha loo soo celiyo. taasi waxaan leeyahay madaxweyne cadaalad maaha, sifo sharciya waxoodii waxaan kuri si sharciya loogala wareego haamahan dalka dowlad male qarankaa leh. Madaxweyne, sifa sharciga waa lagu bixin karaa, waana laga wareejin karaa, laakiin waxaad moodaa in si yaroo jujuuba qoladan looga qaaday oo looga wareejiyey oo loo jujuubay. Markaa madaxweyne, waxaan leenahay dadka ha loo dibco, baaqayaga hala dhegaysto, hala maqlo. Ganacsatada Soomaaliland waa ganacsatada lagu nool yahay. abaara hadday ahayd, hadday dalka loo dhisaya ahayd, waa tii soo dhistay. Taasaa lagu dhaqdhaqaaqaa, waayo xukuumad adkaatay ma nihin runtii, xukuumad ictiraafsan yahay ma nihin runta. Marka laga hadlo ninkaanaasaa waa runtii ka sheegay nasab maaha. Madaxweyne Siinaayo wuxuu ku wareystay sifo sharciga haamaha shidaalka magaalada Berbera loogu wareejiyey. Iminkana ayagoo aad moodo sidii niman waxday ama Al-Shabaab ayaa laga qaaday. Cabdullaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Caalamiga ee Ariyal, Burco.